madaxweyne ku-xigeenka xiir shabeelle mudane cali cabdulaahi xuseen cali guudla way gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka xiir shabeelle canab axmed ciise maamulka gobolka shabeellaha dhexe iyo labada gole ee dowlad goboleedka xiir shabeelle ayaa maanta waxay booqdeen ciidamada militariga soomaaliya oo fariisamo ka samaystay waddada xiriirisa jawaar iyo balcad wafdigan uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka xiir shabeelle cali guudla xuseen ayaa waxa ay gaarsiiyeen daawo raashiin iyo laba neefgeel kaa oo lagu dhiirigelinayo ciidamada militariga soomaaliya waxaana ka mahad celiyey taliyaha qaybta 72aad axmed maxamed cali dhammaan madaxdaba socoto madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo saraakiisha iyo saxaafadaba waa salaamayaa 114-ka salaam bacdigeed waxaan aada ugu mahad celinaynaa deeqda ayna soo gaarsiiyeen maamulka xiir shabeelle uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka deeqdaasoo isugu jirtay raashin iyo maxaanku yihaahdaa xoolo nool oo maxaanku yihaahdaa geel ah iyo daawo aadaan ugu mahad celinaynaa waxaan leenahay dadka iyo dalkaba waxaad madaxda u tihiin insha allah allah idiin barakeeyaan leenahay annagana waa idin garab taaganahay iyo guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe axmed mayre makaraan maanta waxaan joognaa oon soo gaarnay maaragtay goobihii ciidamada ay ku sugnaayeen ay ka xoreeyeen cadowgii ummadda gobolka shabeellaha dhexe dhibaatada ku hayay sidii qalimow iyo ceel geelow aada iyo aad ayaan maaragtay u dhiirigelinaynaa ciidamada tallaabada ay qaadeen iyo saraakiishaba waa wax maaragtay muddo dheer la sugayo laguna taamayo muddo dheer waxaan rajeynaynaa inay maaragtay guusha bilaabatay iyo maaragtay gobolka qaybaha ay ka joogaan nimanka nabadiidka oo ummadda dhibaateeyey in hadduu ilaahay yidhahdo laga guuleysan doono ayagana waxaan u rajeynaynaa guul iyo maaragtay horumar sidoo kale waxa ayaan dhankeeda ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka xiir shabeelle canab axmed ciise waxaa maanta sharaf noo ah oo ay tahay shantii bisha afraad bisha shanaad oo madaxweyne ku-xigeenkeenna uu safar noogu yimid asaga oo nasanin oo aan ku daahin xarintii caasimadda xiir shabeelle inuu maanta na keenay xarumihii ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay ka saareen nimankii nabadiidka ahaa marka koobaad waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo saraakiisha hogaaminaysa guulaan idinka dhammaanin guulaan idinka dhammaanin guulaan idinka dhammaanina idin rajaynaynaa haddaan nahay dowlad goboleedka xiir shabeelle waa u jeeddaan sida ay nooga go-an tahay oo madaxweyneheenna isaga oo nasanin oo aan gurigiisa ku leexan sidoo ayna boorkii uga yimid oo u soo aaday farxadda uu u qabo dalkeenna ee laga saaray nimanka argagixisada ah ugu dambeyn waxaasin dhankiisa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka xiir shabeelle cali guudlaw xuseen bacda salaam waxaa farxad noo ee maanta inaan soo kormeerno deegaamada ay maaragtay cadowga nabadiidka ay ummaddan ku dhibaatay jireen oy ku gumaadi jireen oy naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggoodaba banaysteen ee wixii jidkan ku safraya ay ku dhibaataeyhaayeen afartii sideed saacee lasoo dhaafana ummaddaana ay ku safraysa si nabadgelyaah iyadoon wax welwela qabin ayaan soo kormeernay deegaanka ilaa maaragtay ceelgeelow qalimow garsaalo tubtaan isku xirto balcad iyo jowher waxaa lagu madhowhayaa nabadgelyo ilaahay ayaa mahaddaas iska leh waxayna ku timiday abaabul guudoo la sameeyey annaga beryahan waxaan ku maqnayn aniga cali ahaan iyo maaragtay mas-uuliyiin kaleba waxaan ku maqnaynay magaalada muqdisho waxaan abaabulaynay sida ummadda culayska saaran ee amniga xaggiisa wax looga qabalahay waddadan taliyaha qaybtoo hadda garabkayga taagan iyo taliyaha xoogga iyo wasiirka amniga iyo saraakiil kaleentood waxaan go-aan iskula qaadanay in waddadan la xureeyo xaqiiqdii ballankii ay maaragtay naga soo qaadeen sidaan ku ballanay u fuliyeen waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin abaabulkaana wuxuu ku yimiday iskaashi guud ee bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maaragtay maamulka xiir shabeelle mas-uuliyiinteeda kala duwan iyo dowladda federaalka in cadowgan ummaddan dhibaatada ku haayo laga dulqaado tala guuday ku timiday insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdana waa la sii wadayaa nabadgelyada iyo wanaagga hadda lagu maraayo waddadana insha allah waxaan rajaynaynaa geed walba ay ku gambadaan nimankan cadowga ummadda dhibaateeyey waa looga dabageli doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo liibaan cabdulle maxamed liibaan lakimaan star tv jawar